wararka ka imanaya caasimadda dalka Senegal ee Dakarna waxay sheegayaan inay dhinteen 8 qof, in ka badan 10 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markay isku dhaceen qaar ka mid ah taageerayaasha laba kooxood oo kuwa kubadda cagta ah. Wararka ka imanaya caasimadda dalka Senegal ee Dakar ayaa sheegaya inay dhinteen 8 ruux kadib markay isku dhaceen taageerayaal laba kooxood oo ka mid ah kuwa horyaalka dalkaasi, kuwaas oo ku ciyaaray garoonka Demba Diop oo ku yaala caasimadda Dakar ee dalka Senegal. Wakaaladda wararka dalka Senegal ee markan magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan AABS ayaa sheegtay inuu isku dhacu bilowday kadib markii ay dhammaatay ciyaartu. Isku dhacaasina uu sababay dhimashada 8 ruux. Ciidamada ammaanka ayaa taageerayaasha isku dhacay u adeegsaday dawada dadka ka ilmeysiisa, waxaana dadku isku dayeen inay gudaha uga baxaan garoonka. Buuq iyo isjirjir badan kadib waxaa isku dayay labada taageere isku dayeen inay gudaha uga baxaan garoonka oo sababay inuu dumo deerkii weynaa ee garoonka, taasi oo iyaduna sababtay dhaawaca in ka badan 10 ruux oo ka mid ah taageerayaasha labada dhinac ee kooxaha ciyaaraya ciyaarta ka dambeysa ee horyaalka dalka Senegal. Laamaha ammaanka dalkaasi ayaa sheegay inay wadaan baaritaan dheeri oo ku saabsan sababtii ka dambeysay isku dhaca labada taageere iyo sidoo kale in uu dumo qayb ka mid ah garoonka oo ah mid aad loo adkeeyay. Abdirahmaan Arab Dawud, TV-ga Kalsan.